ciyaartooga nasiib darro iyo nasiib wanaag buu soo raacday in nasiib wanaag uu noqday waxay helaan dareeskii oo diyaarsan garoomadii oo diyaarsan miidiyadii oo diyaarsan oo inaa ka caawo halka kooda ka ciyaara adduunka dhan laga daawanaya nasiib darrada ku dhacdayna waxay noqotay way khalad fahmeen kubadii si kale u fahmeen wadadii aan u marnay iyo dariiqii anaga noo maray mooy marin maanta waxaa laga yaabaa in marxalad ka duwan marxaladii anaga lagu soo xiray jiray lagu xulo isu qiimeyn la'aan maanta anigu waan qiimeynayaa ninkii bariyaa ee ciyaaraya ee FIFA ayaa waan qiimeynayaa ninkii nine-ka ayaa waan qiimeynayaa dhexdeeda waan qiimeynayaa weerarkayga waan qiimeynayaa weeraryahanadii barigaa nagu qaalisanaa ninka lagu dhaahdo bisad baa ka mid ahaa baasha kale waxaa nooga ciyaaraya ninka lagu dhaahdo aanaanan baasha hoose labada baalada hoose waxaa nooga ciyaaraya nimanka waa la xusi karaa baasha waa nin la dhaahdo iyo galayd ninka 45 waxaa nooga ciyaaraya buudi iyo ninka lagu dhaahdo musuf xariif goolwaluhu naasib waa waan xusay waa ciyaartooyadii ugu qaalisanaa aan kubadda soo galahay waa iyo waqti jaanistii aan u baahnaa baan kaga faa'iidaysanay sigiska waxaa noo hayay nin la xuso oo gobolka Tog-dheer qiimo kole waa ninka beer geel lagu dhaahdo ninka eedka nooga ciyaaray ninka cabdinaasir la dhaahdo bader baa lambar eedka noo siitay baa naasir bader baa loo yaqaanaa lambar 10-ka anigu ahaa lambar 9-ku siiga dheer unu ahaa 7-ku waxaa ninka la dhaahdo aanan ninka lagu dhaahdo cabdisa musafa bisad ilaa baa waxaa nooga ciyaaray ninka lagu dhaahdo siiga dheer lambar 9-ka naasir yaa cabdaa nooga ciyaaray marna galayd baa soo galay marna dib galayn la yiraahdo ilaa baa nooga ciyaaray marna xisb bedelay siiga dheer ciyaartooyadaasi qiimahooday lahaayeen kuwa fadhiya ee bijka noo fadhiya qiimahooday lahaayeen oo bartoodaas ay nagaga faraxsanaayeen laakiin maanta inaan ciyaartooyo biji yeelaya maba jiraba nin keliya odhanaya habil baa iga laacibsan ma jiro anigu marka waan xusaynaa kuwa noo fadhiyey annaga nala mid bay ahaayeen qaar aniga naga weyn baan boosaskan u ka haystay laakiin waxay qirayeen in aan anigu ka laacibsanahay waxay qirayeen in musafa ka laacibsan in buudi ka laacibsan yahay in bisad ka laacibsan yahay inuu naasir ka horreeyo ugu yaraan 3 gool wale ayuu gobolka Tog-dheer lahaa labada gool wale kale waxay ku qanacsanaayeen in nimad ka kale ay ka hormarsan yihiin ayaan darada maanta taalada ka mid tahay aan ciyaartooga ciyaartoogaas waxba u qirayn ilaa tu maanta ciyaartoogii berigaa aan u qirayay inuu laacib yahay maanta waan u qirayay waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad uga mahadceliyo kuna xuso macalinkayga koowaad maalintii ugu horreysay aan tababare yeesho aan u ciyaaro koox tababare leh wuxuu ahaa macalin cabdilaahi cali xuseen oo ku magac dheer cabdilaahi qalaabi waxaanu igu noqday kooxdii gaashaan anigoo ciyaaraya waa tababarahay maalintii koowaad aan yeesho tababare liidka taagan oo imaamulayo dhinaca u bay dhinaca u gudub booska ka ciyaar booska qaado cabdilaahi cali xuseen waa tababarahaygii koowaad tababarahaygii labaad wuxuu noqday mubaarak tarabi xuseen oo ahaa tababarihii heerkii eedaan ku soo galay oo ahaa macalinkaygii boqolkiiba boqol iga lug qabtay ama iga gacan qabtay ama fikir igu siiyey inaan noqdo ciyaartoo maanta halkaa taagan waa tababarahaygii labaad ee eeda waxaan halkan xusayaa tababarahaygii heerka degmo markan gaaray waa BD baan ku yeeshay tababare waa cabdilaahi cali xuseen AXMED baan ku yeeshay waa mubaarak tarabi xuseen heer degmaan gaaray heerkaygii degmo tababarihiigu gacan siiyey ee ugu horreeyay garanka tobanka igu xidhay waxaa cabdirasaaq axmed olol oo ku magac dheer cabdirasaaq jaaweyn sida loo yaqaano isla sanadkii 2016 haddana tababarahaygii xulkii koowaad aan u ciyaaray gobolka Tog-dheer aan lambarka 10 ka qaato cabdirasaaq axmed olol buu ahaa oo san halka mar labaad ku xusay isuduwaahigii haddana waxaa la galnay heerkii xulka gobolka Tog-dheer aan u qaatay ama mas-uuliyadda lambar 10-ka gobolka Tog-dheer aan noqday waxaa 2007-dii macalinkayga halkan ka xusayo oo aad iyo aad qiimo igu leh xasuusnaa ku leeyahay waa macalin Dhoobir iyo mubaarak tarabi xuseen oo isku ahaa tababare iyo tababare ku xigeen waxaan isna meesha ka maqnay isuduwihii gobolka Tog-dheer oo ahaa cabdikariin muraad oo isna isuduwa aad ilo ciyaartooga u siin jiray oo dhiirrin gelin jiray oo inay hankooda ka midha dhaliyaan iyo inay gobolnimadooda u dagaalamaan mar walba la garab taagnaa aad iyo aad baan xusay macalimiinta intii kale aan ka tegayna aad baan iyagana xusayaa haddaan maanta usoo noqdo kubadda maanta taala horta anugu labaan u kala arkaaba kubadda waqtiga iyo kubadda maanta laba ii kala tahayba waayo isku jaanis maaha isku waqti maaha anu waqtiyada aan imika eeda ku biiriya waxa laga yaabaa inaan dhowr ilaata jir aha laakiin maanta waxyaabaha rajacda ah inaan 18-19 jir dhexe lagu nayo eeb u galay inankaasi marxalad buu ka boodo biidi buu kasoo boodo sidii buu kasoo booday anagu waqtigaygii wax ilaaninku u sii soo maro oo bii soo maro oo ee soo maro heer degmo soo maro gobol muu gaari jirin laakiin marxaladaa maanta taagan horta waa taa waqt waxaana waxaa soo dhakiinaya jaaniska ay helayaan